maalinta midnimada qaranka shacabta iyo qoomiyadaha Itoobiya ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Munaasabada xuska ka qabsantay howlka qoryandhoodan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa xukuumadda deegaanka, madasha golaha nabadda iyo dhaqanka deegaanka iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaas ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar afayeenka baarlamaanka deegaanka Marwa Ayaan Cabdi iyo garaad kulmiye garaad Maxamed. waxaa dalka ku soo biiray ugu yaraan laba kiilo oo cusub madaxweyne deegaan oo cusub oo ah deegaanka Sidaamada iyo deegaanka Koonfur Galbeed ee yaado ka go'ay gobolkii Koonfur ee Oran Jeer Madhuubka. Waxaa miiska saaran kuwa kale ugu yaraan ilaa 4 shan kale inay